Wasiirka deegaanka biyaha iyo beeraha ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, Injineer Cabdiraxmaan Afalli, ayaa xaqiijiyay in aanay boqortooyada Sacuudigu aqbali doonin cadaadis uu sheegay in dalkaasi lagu saarayo xayiraadka qaadista xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray waddankaasi haddii aan la buuxin, buu yidhi, shuruudaha caafimaad ee wasaaraddu ka rabto. Wasiir Alfadli, oo cadaadiskan ku sheegay mid aan meeshu ku habboonayd oolin, ayaa sheegay in hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaalida laga rabo inay ka soo baxaan shuruudaha caafimaadka xoolaha iyo kuwa dhinaca maxjarada ay wasaaraddu hore uga dalbatay. Waxaan wasiirku mar kale ku celiyay in weli xayiraadda xoolaha Soomaalidu ay dhaqangal tahay oo aan la qaadan, isagoo sababtana ku sheegay ilaalinta badqabka muwaadiniinta iyo dadka kale ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dadka xadka u yimaada guriga alle ee xaramka. Wargeyska Almadiina oo ka soo baxa boqortooyada Sacuudiga ayaa qoray in wasiirku hadalkan sheegay mar uu axaddii 27-ka bisha Januari la kulmay tiro ka mid a maalgashadayaasha beeraha iyo xoolaha ee degmada Maka Almukarama. Wasiirka ayaa kulanka ka sheegay in Soomaalidu ay ku fashilantay inay ka soo baxdo shuruudaha uu Sacuudigu ku xidhay si uu u aqbalo xoolaha ay dhoofiyaan, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: muddooyinka aynu soo dhaafnay waxaanu la kulannay tiro ka mid a wasiirada Soomaalida, waxaanu ku heshiinay inay buuxiyaan shuruudaha dhinaca maxjarada ee laga rabo si aanu xayiraadda uga qaadno xoolaha ay soo dhoofiyaan, laakiin waxaan ka xumay inaanay ilaa iminka ka soo bixin shuruudahaasi. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddiisu ay bilowday inay dalal kale ka soo dhoofsato xoolaha si loo daboolo hilib yaraan ka dhalan karta xoolaha Soomaalida ee la joojiyey. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.